بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قطبتي اني وادقي سيدنا الشيخ خير الله سيو قيمها معناها إلى داعي خير كإلى داعي إن محانكو هذا مساكين تلقوديو يا إن محانكو هذا مهمة كوباد للسيو مركا لقى حد لايو وناقا بشر رمضان لصمين هايو مركا آدي آد أيا ورجينا إن أنقاذني وأن حد بأنتي ثبرتين أود إن أي لأكتاي أن كون مشغولنا إن أن ولا لها أي قعنتو ذو قابن تاي أن قعنو في ذنو هدي أليرا إن شاء الله مركا تاس ماشا سان أن دقايا وناقا إلا ذا هاي آخرية الدجنة يواجب كيدنا الشيخ أنه قد وحاربا وحير واربحين كوبا إن أصون ودول على يار مدوين كان دنبي فرصة سكمانا نهيلين أن محوائي ساقا واربحين حالة دا قدهان دالك أمر هاي labo waxyaabood oo aad hadda ka hor waad maqashaan anagoo ka hadlayo dhahay shan waxyaabood oo muhiim ah ayaan leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya anigoo ka hor jeedinaya baarlamaanka kulan san waxaan rajaynayaa inay ahayday kulanka baarlamaanka hadda socda kal fadhiga hadda socda markii la furay shantaas muhiimadood ee aan daanay waleenahay oo hortabin ayay noo leeyeen waa kala qaadnay waxaan aanan saddexne go aan ka gaaristeeda anaga maleen shaqo badan oo aan la naga rabo oo aan qabanayno ayaa sahleysa in go aan ka gaaristeedu sidii aan rabnay inuu noqoto laakiin go aan ka kama dambeysta maleen anaga labana awl iyo aakhir ba go aankeeda kama dambeysta iyo shaqadeeda iyo wixeeda anaga leh adduunyadu waa kaalmeyn karta saddexdi aan iri go aan ka gaaristeeda anaga maleen caalamka iska leh annaguna shaqo inaan ka qabannaana laga rabaa si go'aanka gaaristaas caalamka aan u influence gareyno aan taafir ugu yeelano oo sidii aan rabno go'aan noocii aan rabnay ah oo uga soo baxo ayaan dad saddexdaas waxay ahaayeen cafintii una qabateynta hubko la qaaday iyo ku biiristii suuqa dhaqaalaha ee bariga afrika go'aankeeda annaga maanan lahayn laakiin si deyntana looga cafiyo shuruuc badan oo ku saabsan maxaa ku jiraaday maamulka iyo maareynta lacagaha iyo maxuu ahaay dawladda Soomaaliya sida maaliyadeed loo maamulayo qusay ayaana laga rabay oo aan sameeynay hadii aanan sameyn lahayn shuruucda saa idinka maqan oo deynta la idinka macaafi karaana la dheeraa laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed xukuumadda iyo kulli waa loo wada istaagay shuruucdaas inay meel maraan way meel mareen sidoo kale cuna qabateynta shuruuca jirta ayadana oo hubka adduunyadu si ay u maamushay leedahay haddii sida adduunyadu ay hubku u maamuli lahayd ama ay taqiinay ama dowladaha adduunku ay u maamushaan si la mid ah haddaanan u maamulanayn oon shuruucdii iyo siyaasaadkii iyo hay-adihii la rabay aanay noo meel oolin ayadana lagama qaadi lahayn cunaqabateynta hubka laakiin markaan waxaas la nimiday oo la arkay ayaa la yiri sabab loogu sihayo una qabateynta ma jirta ha laga qaado waana laga qaaday inaan suuqa bartamaha iyo bariga afrika ku biirno ayaduna sidoo kale wado loo soo maray lahayd waana la imtixaanay waana loo yimiday hay-adaheena dowladnimada garsoorkeenna baarlamaankeenna xukuumaddeenna amnigeenna dastuurkeenna wixiina dhan ayaa la eegay war ma dad nala jaan qaadi karo oo shuruuc iyo nidaam casri ah leh ma yihiin shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada ay u baahnayd dad leh ma yihiin marana loo yimid marrabaadana loo yimid annagaana loo yeero xaggaa tagna xaggaa marmarka qaarkood ilaa 56 qofood wafdi ka kooban inay yimaadaan oo hay-adaha dhan iyo ay aadaan dekedda taga si ay wax u degsadaan cashuuraadkoodu si u yaalaan khidmaadka degmada laga qaado dekedda laga qaado si u yaalaan infrastructure-ka ay leeyihiin wax kastaana la soo marsiin wixii oo dhan inaan leenahay markii la arkay ayaana looga qancay iyadana waxay sababtay in la yiraahdo nimankan waa lagu dari karaa suuqa bariga afrika ee dhaqaalaha saasaana lagu dari yacni kala laakiin waa lagu daray laguma darin waa laga qaaday lagama qaadin waa laga cafiy lagama cafin annaga maanaan lahayn golayaasheena ama baarlamaanka ama golaha wasiirada ma lahayn sidaas daraaddeed dadaaladaas la sameeyo aad u waaweynaay waxaan ku guulaysanay in maxaan ku yiraahday nalaga qaado saddexdii qodob inaan gaarno oon ku guulaysano
labadii annagana khusiisay caalamku una kaalmeynayay ayaa soo hartay. Labadaas waxay ahayd dalka inaan shabaab ka xorayno iyo inaan dastuurka dalka dastuur u sameyno. Shabaab xoreyntiisa way socotaa, horumar waa laga gaaray. Shabaab miyiga Soomaaliya haystay safarkii hore oo aan aniga madaxweynaha ahayna waxaan ka xoreynay degmooyin badan, laakiin degmooyinkii dee jasiirada yaryar oo waxay iska noqdeen shabaab ku wareegisan yahay, dhibaato badan iyo culeysyo badanaa lagu qabay. Hadda mugaanimada inta degmooyin kaloo dhammaa isisii dhammaystiray. Haddana degmooyinkii hadda marka waxaan bilownay inaan degmooyinka in laysaga soco karo, in laysku furo degmo baadiye shabaab inaan kula dagaalanay maga degmadaanu haysta waa ka qaadnay inaanan dhihin. Laakiin miyiga aan isu daba kacnay, dadka Soomaaliyeed boqolkiiba lixdan iyo shan dad lagu qiyaaso ayaa miyiga ku nool, boqolkiiba soddon iyo shan magaalooyinka ku nool yaa lalyira. Shabaabna dhulka uu ka taliya ahay boqolkiiba boqol waxay ahayd miyigay ahayd. Dadka Soomaaliyeed intaas la eg ayay u talinayeen muddo 17 sano ah. Hawl marka fudud oo maxaan ku irahdaa hal subax la waxayn karbaa. Maanta magaalada Muqdisho baabuur inta ka baxa dalka gudihiisa aada ee 800 kilometer socda ee aan shabaabna ka baqaynin, Jidgooyo, Isbaaro, Mooryaan u taallan aan ka baqaynin, maantooda dalkeennu meeshaasuu maraa. In badanoo ka mid ah Soomaaliya oona waa noo dhiman tahay oo weli shabaabkii uu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego 4 dowlad goboleed oo dalka ka tirsan ayaa si buuxda ayuu shabaabku miyigeed uga tariyay. Dowladda shanaad oo dowladda Puntland dhulkeeda xor nadiif, meel yar oo gees ahoo buuraleydaas baddacas ku dhowaa laga sheegaa Daacish iyo shabaab iyo waxayna uga jirjiraan. Laakiin dalkaasi, laakiin 4 dowlad goboleed Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland miyigooda si gaar ah weliba shabaab ugu tiriyay. Maanta Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug gabagabo dabayaaqo ayay marayaa shabaabkii, waana ka dhammaynayna haddii Alla yiraahdo. Howlgalka kale ee shabeellada waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ayaa waxay ka sokaysaa Jubbaland, caasimadda Muqdisho hadii laga dhaqaaqayo ilaa waa xaruntii waa Koonfur Galbeed badda ilaa xuduudda maxaan ku iraahday dalka dariska laga gaaro. Mashruucaas dagaalkiisa waa bilowday, waad ka warqabtaan Muqdisho ka bilaaw ilaa marka xeebta in maxaan ku iraahday la sifeeyey, xaggaas loo sii wado webiga maxaan ku iraahday shabeella gobolkan shabeellada hoose la sii haabana la sii socdo. Halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in shabeellada hoose iyo Koonfur Galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday uuna sii soconaya haddii Alla yiraah insha allah ilaahay idinkiisa. Waagii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin macrakooyin badan ama goobo dagaalo badan muslimiinta looga guulaystay. Laakiin xaqiiqadii maxay noqday? Muslimiinta guulaysatay caalamku ku fiday oo khaliijul carab ka jasiiratul carab ka baxday oo xagga aasiya gashay oo xagga yurub ilaa yurub gashay oo socotay, dagaalkii waa lagu guulaystay. Laakiin haddana siirada marka la akhrinayo waad ogtihiin waxaa lasoo qaadaa muxuu ahay goob dagaalo muslimiinta looga guulaystay iyo khaladaadkii looga guulaystay. Intii oo kale unba haddana qabnaa goobaha dagaalkeena looga guulaystay, khaladaad annaga aan leenahay iyo gaabis annaga aan leenahay unbuu ku dhacaa. Laakiin waxbaa laga bartaa maalinta dambe waa la sii socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta u jeegan ummadda joogaanba inay iga maqlaan. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, wayna guulaysanay ilaahay idinkiisa, inta dhimanna way guulaysanay. Hooye mayno, hargali mayno, inta shabaab dalkaani gees ka mida weli uu ka joogo, intuu doono ha la ekaado. Walaalayaal, waxaan rabaa dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya sidiisaba taariikh uu leeyahay 1960-kii markaan xurriyadda qaadanay dastuuraan samaysay mucaamalaad se u mucaamilaynaa dhexdeena soo ummadaanahay meel degan se u dhaqmaynaa dastuur mucaamalaad aan samaysanay. Dastuurkaasi waa lagu soo caanmaalay muddo, laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyaahay maba soo arkin kumana soo hoos noolaanina. Laakiin intii kusoo hoos noolaataa garanaysee cillado badan uu lahaa. Inuu cillad lahaadana ceeb maba aha, la-anna waa maan, waa wax dad sameeyeen waay. Wax dad sameeyeen cillad la-aan ma ahaanayaan. Haddii wuxuu dadka sameeyaan ay cillad la-aan ahaa lahaayeen, baabuur inta la gato 100 sano iska socdo oo aan weligiis halaabayn oon waxismina la arkinahay. Bini aadamku waxa uu sameeyaa markasta ducfigeena ka mid tahay ciladaa ku jirta. Laakiin maxaa awood ilaahay caqli noo sii ciladaas inaan sii cilad bixino, un sii cilad bixino, un sii qurxino, un sii ka mar walba aan ka sii wixino. Dastuurkaasi cilada yaryar waa lahaa, laakiin dastuurku dhaqanle oo ummaddu u codaysay oo maxaan ku iraada lahayd ummaddu boqolkiiba boqol dastuurkaas waa rabnaa ma ayan dihin.
لكن هب دستورك الله أنصحيه الله مال مريه أولو هشيه أيا لمرسيه انتي إني هات أقراته الله بحنا يهدي لقارين الدستور كان وأنصح والدستور عليه لكن سيد الله مال مريني يقربوا دستور نقرية يقربوا دستور نقرية دستور كالفسي هشيسي لو هشيه مركي لو هشيه ولا دغن قلي هشيسي لكن بقول كيف بقول دادك سوماليه نعم مرنين دستور كاس وانقرانينا لكن انت لو بعنا يدك اني هاتر هاتر ساس وقدام او قدغان قال قدغان قال كنو الى ما انت دد ريفر غري او ديب او هيبتو يرادو انو دستور كمان رال كمان مانن او غران برغي لكن هذا مركي دب وي اقبلن وحي كو اقبلن لان وحي لو هيشي طريق لو هيشي سو مري طريق لو هيشي وحا لير وحي ليسكو اوغا عيب ما كانان عيب هداي كانان اد مكانان ادا الهي الاسلام لا لان ولا اسكو اوغا ولا اسكو اوغا دستورك ان هيسنن او دولتين اوغو هوريس لوغو اسخ سيداس اوها عيدن كي يمدي وات حكم كله وريغين اسبابتي اولو وريغين اي مدحوينه الله ونحرست انو دنتي ايو مدحوينه دقدق لو بدلي واي ايو فاكيوم لا عرضي وخبا يمدي اسكرت وا ماشي كلا قبسدان 22 سنه ايان حكم كاس كره ايان كسو جير دستور مجر وغور يقبسدان اذا عدا ورك غور كسي داو عيد دستورك دستورك ولا لالاي ورك غور ريب و هو اسوبخا دستورك ولا لالاي دستور مجرو مهاجر وحنا اني يراها جرو وحنا كوخدين ان دحنا جرتو اسكرت ساسينا دحداي ظروف جرى يددكو مستوي سميج والله اسك اقبلاي ولا ودب جوج كوي 22 سنه نو قاداتي دستور سميان لكن ده قناعه بروسس لغارنايو دستور سي لو انصحيه ما هين صندوق عدا صندوق او ما هي جالها اي صندوق بلوغ ايو ميد انو بد دولل واخ لو ريده لهيد وا واسكا تاريخ انت جوجتي تقريبا اخيارها ميشا فديو او سو جوغي وا ساسه لما اقبلن ددكاس دستورك فرصتنا لو ما سين لا ما نغدين كوي لو تسنا كبعد بربركي ادعي انت سواد غرانيسان انت جوجتي ديبو شيسين هبل دبوش سين هبل مر ولب ان دولت ان اسنا اسكو دين دولت ان لا دسو ان دولت ان لا دسو دولت ان لا دسو مر ولب اسكو دايغاسي وا نغا غابينيه لكن ددك سوماليه مرنا قلوبتودا كما ايان بخين اني دولت ييشان او اي دولت استان سيداس دراديت سيدي لو سو سعودي اي عرتا لا سو غاري عرتا مخو ا لو هيشيي او دولت كوميل غار لو سو دسه ايو اهدي كوميل غار لا بس أنا ترم كذي هاي ولا في عناي برلمان يالني وهر ماشي هر واكني مذي وصادق أغني وسوق جورني مالان هر له عصبة صدقني لا بس أنا ماشي عند جناني نواك جورينا لا بدي سنة كده بالله جوري لا بس أنا كلا جدي يحر حرشدي يسين أجورنا يحجين جهدين أدنى أنا كجرنا يو إم بقاثي يو محاكم هذا الدارد ملي را كينيا أنفدني لا بس أنا كده بعدها ده واحد صار ده سنة دولة كانوا كم الجارة وركم تي هرو كم الجارة إيه وحلا قط على جل بس أنا كم الجارة نبدأ إن لقى بحه وروح وكبحه وين هوشين وقبوه ويني محامك إرادة عن كم الجارة نبدأ عن قاضن عهدي كم الجارة كأي عن دبوا أجنو شارتر كي عن عصبون سين عن وح قدرنا عن كبدلنا عن قرحنا ولا سوق رحية دولة كم الجارة عن هاي شارتر كانان لين هاي afar sanan muxuu ahayd ku meel gaarnimada uga baxayna wixii dhacay iyo taariikhdiisa wixii waa ogtahay charterka iska soo wadanay waxaan nimiday dawladda ku meel gaarkeed waxay ka shaqeysay in charterka laga guuro oo dastuur loo guuro dastuurka wad garanaysan inta xasuusta xasuusta garoowan garowto soo maray Addis Ababa soo maray Nairobi meel walba wuxuu soo maray saxiixayaal lix qofood oo saxiixayaal ah oo leeyahay ayaga muxuu ah dastuurka saxiixaya oo ka shira oo waxeeya wuxuu soo maray mar damba la keenay committee of experts iyo guddi kale waxa loo sameeyay wala soo waday wuxuu ku safarkaas wuxuu ku soo gabagabobay ergadi muxuu ahaay isku timiday ee 825 ahay ee dastuurka maanta aan haysano ee ku meel gaarka asna ah aan saxisay dastuurkeena maanta marka ku meel gaarka ah waa dastuur ku meel gaar ah wuxuu ku meel gaar u yahay waxyaabo laga gaari waaya jiro oo beriga dadkii gacanta ku hayay ay ka gaari waayeen muhiim inay yihiin ay u arkeen
si waxaas loo dhameystiray marka dastuurku waa ku meel gaar dhameystir u baahan yahay ee bedelidu u baahan yahay wax ku darida u baahan yahay wax ka bedelidu u baahan yahay saxiida u baahan yahay qodobada dhexdiisa ku jira sidaas daraadeed goorihii aan saxiyay dastuurkan iyo dastuurku waxaa lagu qoray baarlamaanka la dooranayo ee ah baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya ayaa dhammaystiraya dastuurka oo ah dastuurkaasi wuxuu naga soo waxaan ka soo guurnay cahdiga ku meel gaarka ahay dastuurku meel gaaran u soo guurnay dowladdii waxaan dhahnay ku meel gaar ma ahan waa sanadkii 2012 aniga la idoortay madaxweynaha la idoortay madaxweynaha ugu horreeya oo dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweynaha kale laakiin shaqo kasta oo 2012 markaan madaxweynaha noqonay aan qabanaynay waxay ahayd shaqo ku meel gaar ahayd shaqadii xilligii ku meel gaarka in la soo qabto ay ahayd ee qabsoomi weyday ayaan meesheedii ka bilownay laakiin title aan qaadanay dadkeennuna aynan ogola caalamku nala ogolaaday oo ku meel gaarnimadii in 12 sano aan nooga filantahay meeshii noogu egtahay howlihii yaalay ee transitionalka aan la tacaalaynay oo dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay oo wax badan oo kale ku jireen ayaa naga qaaday fursadii waa suurtoobi weyday baarlamaanka sagaalaad ee dastuurka inuu meel mariyo la rabay inuu meel mariyo nidaamkii federaalka aan noo dhisnayn oo markaas aan dhisaynay dowladkii aan 2012 aniga la soo doortay wuxuu ku qornaa dastuurka ku meel gaarka ma dhaqan gashanayn dalkaani bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la dhihi jiray iyo Puntland marka Soomaaliland laga yimaado inaan dhisno dowlad goboleedyadii dastuurkii intii noo qorneydo Soomaalidu kusoo heshiisay inaan dhaqan gelino aan u istaagnay waatan dowlad goboleedyadii sameynay leanna dastuurka in la dhammaystiraayo in dowlad goboleedyo aan leenahay waxay ka ahayd qayb weyn oo dastuurkaas ku meel gaarka wuxuu sameeyey constitutional assembly-gii iyo wixii iyo waa soo dhammaadeen hay-ada dowladeed oo dastuurka dhammaystira waa in la helaa baarlamaanka waa golihii shacabku waa isna maxaa naga dhiman aqalka sare naga dhiman aqalka sare muxuu u baahan yahay dowlad goboleedyo waa inaan lahaanaa si aqalka sarena uu meel maro dowlad goboleedyadan sameynay aqalka saraan dhaqan gelinay qaabkii dhismeedkii dastuurku uu dib waxa kale dowladnimada inteeda kale marka laga yimaado dastuurku uu ku dhaqan geli lahaa oo dastuurku dib u habeyn lagu soo aan sameyn intaas markaan isku soo duduunay waqtigaa naga dhacay waa ka gaari weynay waxaan dhahnay baarlamaanka 10-aad ayaa dastuurka dhammaystinaya waay oo mar walba baarlamaanka loo refer gareyna baarlamaanka waa meesha kama dambaysta ah ee dastuur uu ka soo baxo waay wixii shacabka loo geyn lahaa ilaan wakiiladii shacabka waay kana saana fiican laakiin shacabka loo geeyo hala soo warsado shacabka referendum ha loo qaado ha soo ogolaadeen waa meesha ay ka imaan karto waa baarlamaanka federaalka dowlad goboleed kama imaan karto shacabka caadiga kama imaan karto xukuumadda kama imaan karto baarlamaanka ka imaan kartaa dastuurkii waa kan laakiin ha la qaado shacbiga loo geeyo afti ha loo qaado ha soo ogolaadeen laba inta ka horeysoo dhan sida la yeelayaay dastuurka maanta ku qoran noo yaalay ku qoran yihiin sidee dastuurkan dib u eegis loogu sameynaa wax ka bedel loogu sameynaa loo dhaqaajinaa oo hore loogu wadaa dastuurkay ku caddahay sida loo dib u eegista loogu sameeyo tallaabooyinka la qaaday hay-adaha qaaday cidda qaadaysa cidda sameynaysa cidda go'aanka noocaan iskale go'aanka noocaas cidda iskale way ku caddahay waxaan aad iyo aad isugu daynoo ka shaqeynay inaan raacno wadadaas 2012 sano sanadka 2012-aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqeynayay intaa dastuurka waa laga shaqeynayay qaar badan oo kasoo shaqeysay oo kasoo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido sanad aanan dastuurka laga shaqeynayn ma jirin see la yeelaa intaan waa caadi intaan waa caadi intaan waa caadi intaan allaylaha dooday u baahan tahay intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay intaan in la yiraahdo waa la soo wada maray maxaa marka markaan aan bedelnay khibraddii 11 sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday maxaan ka baranay oo aan hadda aan ku darsanay caqligeenna iyo garaadkeenna dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray
ملايين دولار ku bixi jirtay markasta waa la garanaya dastuurkan wuxuu ahaa dastuur Soomaaliyeed dadankiisa ma lahayn laana dibadda looga soo shaqeyn jiray naybaasha la qaaday dastuurkii xagga looga soo doodaya maxaan ku raadaa Kigali la aaday Istanbul la aaday maxaan ku raadaa xagga lala tagay inta lala tagaa la ahay lacag Soomaaliyeed buguma sameeyneen baasadaas ugu sameeyay odan baasada ajnabi oo bixiyay ahay maxay ahayd xigmadii carabiga ahayd ma la yamliku quutahu la yamliku qararahu qofkan saxankiisa bariiska asaga aanan awoodin qaraarkiisana ma awoodo go'aankiisana ma awoodo soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno laakiin meeshaan go'aanku uga gaareynay baabuurka aan raacaynay nima noo keenay badalka aan cunaynayna nima nasiiyay warkaaga dhageysanaynay hore adiga banaanka u baxana dhigi karnaa waad garan kartaan koow waxaan go'aan ku gaarnay project inuu noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta koow qodobka labaad oo gaarnay waxa ay dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin xuduudaha Soomaaliya gudahooda maana walba meesha arta aad xamar joog kismaayo aad baydhabo aad garow aad meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo Soomaaliya iskale Soomaaliya loogu talinaa Soomaaliya dhexdeedaana lagu sameynaa waa xaqiijinay dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga maxaan ku jiraa korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqeynayo ilaan maxaan ku jiraa dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya guddiga madaxa bannaanay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay iyo guddigii korjoogteynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen ilaan dastuurkii gacantii shacabkoona waa ka soo baxay markii dambe uu gaari lahayn lama gaarin hay'adihii dowladda sidii ha loogu shaqeeyay intaas aan tilmaamayo dhan dastuurka qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan intii waa la isu keenay waa joogaan maanta haddii shalay mushaaraad badan iyo gunnooyin badan lagu qaadan jiray kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaale badan aan helaynin oon meel ay u safraan jirin oo hotel 5 star ay soo seexanayaan baryaani jirinay ay committed ku yihiin 24 saac ka shaqeeyaan dul taagay inay joogaan qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo xamardad u deganeen dhaqaale fiican aanan haysanin ayay ku mintideen inay dul joogaan ka shaqeeynayaan 24 saac farsamo wixii ah wixii aragti siyaasadeed ah wixii oo dhan intaa kadib ayaga markay soo dhaafto baarlamaanka federaalka inay timaado waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanayo oo ka soo heshiinayo leanna dowladda dhexena dalkii oo dhan ayay mas-uul ka tahay waa dowladdii qaranka dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas-uul ka yihiin shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas-uul ka yihiin in loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan ayagoo wakiil ka ah degaanadii dowladdii dhexe dalkii oo dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo dowladda dhexe saanay rabtaa maya dowlad goboleedyada haddana annagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisi ku saar waa laga soo nooshiday sidaana dan loo arkay waa soo qoreen qoraal ay ka soo saareen heshiisay galeen waa soo saxiixeen dastuurka qoraya muga intaa soo dhammaato waa la soo qaadayaa baarlamaanka federaalka la keenayaa guddiyadan oo maxaan ku jiraa dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa farsamo ahaanay uga soo shaqeynayaan baarlamaankay soo dhexdhigayaan markay ka soo shaqeeyaan baarlamaanka ka doodaay guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo maxaan ku jiraaday gaarsiin iyo ay u baahnaayeen yacni markaa waa maxay dastuurkii heerow ka soo gudbay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaan oo ka soo gudbay luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay in la isdhinac wixii ka la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay
intaas oo isdaba socotaa la soo maray bil iyo jarjar laba bilood ku dhawaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayay oo baarlamaanka muxuu sameeyey yacni sida hadda aan ka sheegayay wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayuu duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale baarlamaanka muxuu sameeyey maalmo una shaqeyn jirin inuu shaqeeyo saacado uusan shaqeyn jirin inuu shaqeeyo muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ay maalmo dheeri a la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahaa muhiimadda uu leeyahay iyo waqtiga uu leeyahay loo saamaxo waa ku ammaanan yihiin waa ku mahadsan yihiin maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku irahdaa presentation ay guddiga ay u sameeyeen guddiga website inta sameeyeen online sameeyeen ay dadka soomaaliyeed su-aalo u diraan shacabka soomaaliyeed su-aalo u diraan ay leeyihin maxay idinla tahay su-aalahaas markaasaa su-aalaha qaarkood 1,200 oo qof dad ku dhawaa hal su-aal kasoo wada jawaabay kuwa kale kan 800 qofaa kasoo jawaabtay kaas kuraa kasoo jawaabtay kaas 200 kasoo jawaabtay su-aalihii dastuurka quseeyey oo dhan weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adadkayd oo baarlamaanku uu ku fogaaday ayay dadka u direen guddigaasi farsamo waa baxeen culimmadii intay heli kareen ay u yeereen waa dhex dhigeen waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda soomaaliyeed mucaamilaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya maxaan diinta waafaqsanayn maxaan dhaqanka suuban oo islaamigaa waafaqsanayn ha la fiiriyo culimmadii fursaday qaatay bulshada rayidka ee kaalaya idinka maxay idinla tahay intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii oo weliba aan ahayn broceska dusku meelmarintiisa ka mid ma ah laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadeen intaa loogu yeer intay yimideen waa la dhex dhigay daraftigaana wadnaa sidaanan dib u eegista u samaynay maxay idinla tahay intii kasoo qayb gasho joogtaa joogtay ayadan waxbay ka dhaheen meeshaasuu dastuurka soo maraa muhiimadda marka maxay tahay dowladnimadu waa inay hore u socotaa laakiin maalin walba haddaan muxuu ahay laba tallaabo horey saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno ma soco karno dawna ma aha waa inaan hore u soconnaa hore markaan u soconayno culays ciriiri qalqalooc socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku socono laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa bartiisyaqaan bare uma kororto inaan noqonno mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo lagumana waxayn karo maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay iyadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtaram yahay oon ixtiraamayno inaan la soconin xigmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan dastuurku sida uu qorayay in dib oegista loogu sameeyo uu diidan yahay leanna dastuurku sida uu qorayay in dib oegista loogu sameeyo waa sidaas socoto waay dib oegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay la ogol yahay waay waxaa kaloo meesha furan qofka soomaaligaa ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba ra'yigiisa in la dhegaysto online ha lagu weydiiyo maxaan ku irahdaa shir wada tasha lagu waaba la ogol yahayba in la weydiiyo laakiin qofka maxaa la rabaa qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay 1, 2, 3 oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo qofka inuu yiraa waa daw waa gar waa hadal xubin le oo la qaadan karo laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yiraahdo looma dhamma looma dhamma maanan aqoonin soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo xaggee loo ordayaa xaggee loo wadaa ha loo kaadiyo dib ha loo dhigo yaa intee dib ugu dhiganayna yaa sugaynaa ummado kale maa xidigta maars inoo kasoo guuraa noo soo degayo dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaa gacanta ku haya eh yaa kaloon u diraynaa dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodayay dadka soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga waa ka doodeen ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen waa la soo dhexdhigay
ولنا إن لقسي دوضة أولاسي رأي القسي بيريو وحاني واشاقي منزل معه إلهي أكتسا كما إيمان وددا سميي وحكست أودد سميينا إن لدي إيا عبال إيا نسخاني ليهين لكن وحان ربنا قف كستو الدستور كاس رأي كديبة نساء وحر وكديبة كرتا وانا إني كديبة تا سيد اللوغو تلقر هو كديبة بارلمان كدود ديسة أو دودي إن بدن مالما أو دودي داد أن بارلمان كتر سنين يا الله مرتقى هذا وبارلمان كي ما هذا أصوات أحفرista سي أود جيستان أيضا لايف أي تاي أو تلفزيون كي يو محاي كل اللي قد دعوانا أي أحد أنا برشيد الرئيس كاي مانتي إماذا بارلمان كا إذا مرتقى هذا دجيستا علماء الدين كي مانتي إماذا دجيستا للي doodaha sida ay xasaas u kulkul yihiin ay u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaan ku raadaa lagu sameeyo walaalayaal dastuurka hal option basan furneyn inta kala dhan waa furiye dib ha loo dhigo option ma aha suurtagal ma aha baarlamaanka 10aad baarlamaanka 12aad oo maanta joogo inuu yiraa baarlamaanka 12aad dhameystiri doono inuu yiraado suurtagal ma aha dowladku meel gaar ah ma ahin laakiin dastuurku meel gaar ah ku dhaqanaa waana loogu soo dulqaatay noloogu ma si dulqaadanayo dowladku meel gaar ah oo dastuurku meel gaar ah wada tahay waa daw waa la garanayaa dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa war wixii kale wax danina bidaya ahayde وانا سو جوغنا مدة انا سي جوغنا سحما دستورك وحاكرو انت اصدار دستورك كوميل جاركا ما انت دي بويقست اللغو سمينا يو حاكو قرد سيدا دستورك وحلوغا بدريكا ماشي مهمة دك ايه قابكو ماشي مهمة دك كلا دا وحواي الى الرفرندم لو قادة يو دستورك وحبال لغا بدريكا راهورت اصيكو قرنتاي رأيي حاسي شق معه إلى ريفرندم ضد شعب كلوغا قاضي وشعب كوغا أوديني دستور كوحبا لك بدل كرا سيدا أنا لوغا بدل كرا سيدا لوغا بدلين وقرنتا سيدي كورتا سي أنا جلتا سيقف كرا لتا ما ما حاخل دن مركا ولا ليال وردستور كا هلا هلا قرحيو هادي ويغسى الوسمايو هلا دمسترو وحي محاكورا زي هلا قبحيو وحي كم كان هلا وصدرو wixii iska hor imaanaya hal kale lixii dastuur rasmi ah laga dhigo marka aad intaas shaqadaas qabataan kadib xataa hadii wax shalay binaadana nahay naga hoos baxsaday ay jiraan nadiib ha loogu noqdo hal la sameeyo ha lagu soo daro hadii wax shana naga qaldamo saaid ku on aan ficin aan mar daba gadaal ka garanayna war ha laga bixiyo sida aanan looga bixinaya hadii wax lagu daray sida aanan loogu daraya wadadaas aan loo soo maraya waa noo qorantahay waa taala annagu intaas oo fursado ahaysana marka meesha aan joogna ka dhaqaaqimayna inaan dhahno maxaa cudurdaar aan u helayna waxa intaas dheer mas'uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xil dhibaano waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan oo ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan baarlamaanka wuxuu baarlamaanku yahay nidaamkiisa inuu raaco nidaam loo doodo uu leeyahay nidaam go'aanka loo gaaro leeyahay oo maxaan ku raadaa loo soo saaro qaraarad laakiin baarlamaanka anuu waa tagaya waxaan rabaan sheegaya waxay ila qumaan oo fiicanan sheegaya waana in la qaataa dhaqan baarlamaanka ma aha dhaqan dimuqraadiyadna ma aha dhaqan maxaan ku raadaa fiicanna ma aha mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo hab nololeedka ummadda iyo sida loo maareynayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay ka soo dhaxbaxdaa dowladnimadeena maalmadeena xukuumadan leenahay baarlamaanan leenahay maamulad iyo xukuumada dowlad goboleedan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan war haddaan fiicnayn xasan shaqa maanta dalka madaxweyne ka ah Soomaa oo shala loo doortay war haddaan u fiicnayn berriyaaba doorashada soo socota ay wariyay adigana dhaaf idhaha shalayna waa lay dhahay Soomaa inta la doortay ayaa anoo joogaa la yiri Soomaaniya adiga xogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahay mudaynaa adiga waxa raali ah u duqiyo intan ka baxay layma dhigi kara iyo waa joogaa iyo waa ka dhaca iyo ma intan ka baxay berrina inaan inta ka baxan diyaar u ahay
ديار أمه شن يتبانك مي على الدورتي شن يتبانك مي إن مدحونها أنا بدلها يا أما أنا قاعد يدبل الدورنا دور شد مدحونها شن يتبانك مي إن دعذان ربع إن واحد غدر من ربع سدح سنة أيضا يكلم من تعان ما أنت وحان صوبن ديجو أن كهلوا سيد الله دور دور سدح سنة كبعد مدحونها هي برلمان كسيد الله دور لها ما أنت كهلوا هنا سدح بقول يصدم كحل دبان البرلمان كفدرال كأوكاكو ماي نين كوكان عسان سيدي لوصو دورتي إن مركل لوصو دورتي مجرو واوه دي جوغنا دي داتكي دي برلمان كجوغو ماي أنا سيدي هران القرحان سيدي هران رالي كون هاي سيدي إني هنلوع لي غفت هاي وار سيدي هران دينا الربين ومعال دولود قبلتكي ونا الربين سيدي هاري إن لأسو دورتي أنا هشيس كان وحان هقانكي دولود قبلت كاكاني وحي شلل لغا بارتي دورشي ده دعضي ايانا لغو سليه دورشي تيهورا كا قرحون مدى مد اغو قرحون ايد مطاه اما مدى الديمقراطية ده بغول كسانة إلا بدا بغولو سانة سوي جرتي سيدا اسكو دورت ميان اسكو دورت دونا مايا مد سيدا اسكو دورت جرنا كفي عن ايان اسكو دورت دونا لكن ولي إلا سيهورو مريا ايانا اسي باهنا دونت oo kuwa doorashooyin ka dambeeyay inay ka sii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu doora doonaa laakiin dawladnimadu waa intaas mar walba meesha la joogo wax lagu sii darawa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal kalsooni buuxda qaba hay'adahiina kalsooni buuxda ku qaba dawladdiina kalsooni buuxda ku qaba haday tahay dawladda federaalka iyo hay'adaheeda iyo haday tahay dawlad goboleedii hay'adaheeda ضعفiga ay dawladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidataa in la sheego mamnuuc ma aha banaanta waana ogolna wa qaadanayna hadii sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnana ma yana nala qumanaan leenahay qof la jujubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto iyo qof ra'yigiisa loo nacaayo ama loo culadinayo ma jirto لكن waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolow ra'yul aakhir ra'yi kale inuu jiro ogolow oo ra'yiyasha kale haday ka bataan raac gooniha u bixinayaan ruwaag banaanka ugu cun dalkaani ana irwa ka soo dhamaatay annaga dalka mas'uuliyadiisu ugu sareeyno ana ir inaan dhahnaa ma rabno dastuurkaas heshiis dowlad goboleedii soo gaareen baarlamaanka federaalku yaala baarlamaanka maanta awood u leh wuxuu sidoo ila quman oo danta maslaxada ummada uu arko inuu u dhigo aniga ka madaxweynahan waxaan halkan niman saaxiibaha ugu eedeynayo madaxweynaha dastuurka uu ololeynaya warshalay hadaan ummada Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan iraadin la idoorto waxaan dhameystirayaa dastuurkan gurigeega ma intan fadhiisan hoosta ka soo xirtaan dhaahay dastuurku waa kaasa hal wado soo ballan aan galay ilaahay hortiis ummada Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurka inuu dhamaado inaan ka shaqeeyo waa ka shaqeeyaa waana ka shaqeynaa laakiin maxaan ka shaqeeyaa process aan ka shaqeeyaa aniga in la isku yimaado la tashado la wado waqtiga la ilaaliyo maxaan ku raadayay la soo gabagabeeyo maxaan ku raadayay inta la ilaalinayo maxaan ku raadayay wixii amaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo ayagana loo fududeeyay hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan laakiin dastuurka inuu dhamaadaan rabaa shaki kuma jiro weliba aniga gorgortan iigaba ma jirtaba dastuurka inuu dhamaado laana waa ballan qaaday ilaahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhamaanayo sanadka u dambeeyay miyaan dhahayaa dastuurka dhamaynaya oo term 2025 aakhirkeeda iyo horraanta 2026 iyo 2026 iyo miyaan dhahaa oo termkeygii bilaa ka dhiman waxaa ka dhiman la leeyahay miyaan dhahaa dastuur maayo haddaan dastuur ka shaqeynaa macnaheedu waa maxay maayo waqti la igu daro inaan iraa waay duruufan maanta ku jeedin oo naga qarsoon ilaahay ayaa mustaqbalka iyo waxa naga qarsoon garanayaa haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka sida noogu muuqdaan iyo rabitaankeena la isku daro 15 May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa ma doorashada hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa dadka Soomaaliyeed horumar aan soo sameyn adeer hebel ugaas hebel suldaan hebel nabadoon hebel inuu dadka soo qoru yiraaho reerka waxaa masala Cali Maxamed iyo Caasha masala maxaan ku Cabdiraxmaan iyo maxaan ku raaday Cabdulle iyo ma masalaan inuu yiraaho asagu go'aan gaaro kaligis meel inta fadhiisto
ينصب وانه وانه صار شقيس لأنه وكل شيء ساسا نجيس كأي أضياش النصب مجابان هالشيء سام كأي وحي النصب مجابنا دشان صارنا وقاضنا وكل قن ورب الآن وح كدرنا وكسو قدمنا حنا وريان هل هل أدر أضيع يعني الدباجين إنه كل جيس أن لدين محوها وحساقره أن دهنا بالقبيل كي كرسي ما دام ولي قبيل ويا قبيل كده حديث على وتر تم سو ما لده حديث ما قبيل كده حديث دجان ما مركزا كرسي جاز ماشي قبيل كاس بوجوه لو وتر تم إنما ولي جيس إيمان أن كطلا أن وحين إنه قبيل كاس يا أوجيس ماشي أنت أي مدي يا كرسي ساقاته محيه هذي وأكبر لنا أيضا ساس قبيل كده حديث على وتر تم كنت نكون قفودا ترتميسو كنت نكون واسقف لباتي اللح قف وقف على سعي كرسي سوق هذا ناي وهالشيء سأنك بلناي وقصور دقناي وفلني أنت الآن ما هن أنت هبل على لوهي اللي هبل على الريحة هبل على المقيسي واسك جرت ثان رجلا بس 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 سداد إلى باتم كن ما sorry أفر يطبعن كن يدور بقول أوقف أي كوعدة يسيداس سومالية أي صندوق ورقت كردي وحكو دارته ماشي هلك أضي وأول وحدارني يأسو وكسو جذبني وحد أنا ور قفي عد أن جارنو أنت صابت أسبابته وحيد أن طبعه عاته حزبية سمست حزبية لسمية أنت اللي وحي والروسيا سداد وهاي حزبية دارشيد لا وسوروبي ويدي أسبابتي سوروبي ويدي هذا دب قلنا قمائل ماشي هرم جوجي كرنه هرا عن أصعنا على ده ماشي كنت نيكوه بقول يكوه فلقة دجالير أو إسلام ريركيا إسلام ريركيا شالي كنت نيكوه ده لقى كان بقول يكوه هلا كان يعني أفرج تونكون أدي تيارد من عندي وسديد الله باتنكون سجل الله باتنكون عندنا يا سوماليا يا عديسي وصندوق أذكر الدنيا سيدو كلا أنت هاد يلا من دمين إيوالس بابي إيوالس حوجي ذكي صحظة هاي ما هين إيو هذا سوى اسكب ذيهن واجرين وانا جري دونان مرمون دورة شكستان سيدارة option ما انت من نوتها مرك انا دعنا سيدي او نغنو مثلا عدنا كنتن كلام كدر نويا بغولي كنتن عوضين نيسان دهنا ماي option نوما دولد فدرالك الصوماليا هي ادي هيدا اديتاي محوة فولين اي اديتاي حيردجين انتبا وحاكاقو ان دستور كان إلا دمستيرو دل كد دستور دولة ماسترن ولي هاي أو رسمي دستور رسمي عينو يشو بارلمان كان أنك جاري سومها إلى أي رفرندم لوقا هذا يو ولي وفرنت هاي رأي قرحان هدي عن هالدا إيران كدرنو رأي الشر إنه نلقى قرحان يعني نورا نهدوك وحسمنا إنه قدت كسومالي ولي فرصة سوى فرنت هاي إنه يهران بارلمان كفرصة سوى فرن سيدا لو يهلا ينا وعدا سكت دون إن لو يهلا مربنا سيدا أو تلمام يدستورك إن لو يهلا ربنا dadka ka Soomaaliyeed marka la waxaan raayna u sheego waa guuleysanay waana guuleysanayna ilaa idinkiis cadawga shabaabna meelan saarnay in badan oo kamid inta kalena hadaan ku sii socona waana ka xoog badanahay waana ka xoola badanahay waana ka dhiranahay waana ka saxanahay si aan uga guuleysto waayneena marka ma jirto waa ka guuleysanayna dowladnimadeena meel ay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekeynahay adar maxuu ahaa jaamac iyo adar cala soo bay ka timiday maanta waxaan ku dagaalamayna leenahay shacabka Soomaaliyeed hal loo celiyo talada go'aan ha gaaraan maya maashi hadda aan joognayaan si joogeyna dibana loo hakiyo hana loo hakiyo dibana loo dhigo hadii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas maantana waa furan yahay birina waa furnaa doona ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhageysanaa kii mangal ah kan mangal ahayn warkan waa laga rooyaa la dhaawalo waa la isu sheegay was qabanayna xumaani ma jirto dalkuna meel xun uma socdo mustaqbalkuna waa qurxan yahay barriyana maanta ka fiican hadii la yiraado barrida maanta ka fiican inaan gaarno yaan rag naga hor istaagina aan gaarno aadi aada umaasantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.